Gudiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay mashaariic kala duwan oo tartan loo gali doono iyadoo halkaasi mashaariicdan ay ka soo xareystaan shirkado fara badan waxaana halkaasi goobjoog ku ah Gudiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland oo horkacayo gudoomiyaha Gudiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka mid ah Gudiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo shirkadaha kala duwan ee tartankan soo xareystay ugu horeyn waxa halkaasi faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha Gudiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland saalka waxaan daafuraynaa afar mashruuc oo lagu tartami doono GPRS lagu xirayo gaadiidka dawladda waxa ku soo tartamay 7 shirkadood laba hool oo loo dhisayo wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waxa ku soo tartamay 27 shirkadood qandaraaska dib u xoolaynta dadkii abaaraha kala dambeeyay ku dhufteen ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha gobolada Togdheer iyo Sanaag waxa ku soo tartamay 8 shirkadood biyo ballaarinta Gabiley iyo Wajaale iyo dhaamka Maxamed Daawud iyo Qool Xulaale iyo Gumburaha waxa ku soo tartamay 18 shirkadood waxaan u xulan doonaa si daahfuran oo transparency ah shirkadaha guuleystana waxaanu si daahfuran aan u soo bandhigi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo waxa xusud midan in qandaraasyada iyo kuwii ka horeeyayba laga maalgelinayay qasnada dawladda cashuurtii dadweynaha laga qaadayay ama cashuurtii dalka ka soo xarootay jamhuuriyadda Soomaaliland dhanka kale iyana waxa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah Gudiga Qandaraasyada Qaranka Soomaaliland iyo shirkadaha kala duwan ee tartankan soo xareystay waxa maanta aan furaynaa mashaariic afar oo halkan maanta lagu qabanayo mashaariicda oo dad badan ay soo tartami doonaan annagu sidii awalba aanu ka yeelaynay ee aan transparent ugu sameeyeen cadaalad ugu qabanayeen baan maanta cadaaladii ugu sameeynaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta ku guuleysatana inaan hambaliyeyno inta ku guuldareysatana inay marka dambe helaan ayaan u sameeynaa annaguna sidiina looga bartay caadadayadii inaan cadaalad ugu dhaqno ninna aanan waxan waxa kale Gudiga Qandaraasyada Qaranku ay ballan qaadayaan oo aanu qabanaa inaanu dabagallo oo aanu kuur gallo qandaraasadii hore halkan uga baxay inay sidooda u fulayaan iyo in kale iyadana usbuucan oo dhan waanu ka shaqeynay iyo usbuuc kale oo imika saddex baad soo dhaaftayba magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Aadan waxaan ka socdaa shirkadda Telesom waxaan ku tartamayaa GPRS ka waxaan filayaa cadaalad baan halkan u nimid aanu ku ognahay gudidan cusub ee qandaraaska aad iyo aadna waxaan ugu hambaliyeynaynaa saf fiican ay birka u soo dhigeen annagoo ka qayb galayna insha Allah waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin cadaaladna waan idinka sugaynaa waa shirkadda Somtel waxaan ku tartamaynaa GPRS ka runtii de gudida qandaraasyadana cadaalad baanu ku ogeyn cadaaladna waanu ka filaynaa insha Allah wixii ka soo baxana waanu ku qancaynaa insha Allah ku tartamanaa xoolaha nool iibka xoolaha nool marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano markii nooga horeysay aan ku tartano xoolaas waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ku guuleysano waan ku qanaacnaa wixii cadaalad ku soo baxa waxaan u tartamayaa xoolaha nool kulli halka waxaan nimi in insha Allah dhamaanteen tartan wada gallo si cadaalada gudina insha Allah ku sugino horana lagu yaqaanay aanu kulli meesha aan ku cusmaanta horeeysabaanay insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa insha Allah bidmala kariim aan helno cadaalada insha Allah gudiga qandaraasyada waxaan ku tilmaamayaa inta sidii ugu horeeyay ay dadku cadaalad ka dhaxarkaan شاد جرادت وحولها كانوا قصوا بها نؤجن إلهي يبعد وما علمنا إلا بما شهدنا ونكون على السنة حمزة محمد موسى عوكة ريال تي في هرجيسة كسعداد وحنكوها لا لبكون إيه $500 أو شيلين هو بلاش بشي أردنا وحنكوها لا $5 أو كليئة عادي ما هم حد مرور يقول شيء قوي فكر